السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال كسو دوا دا قيسي رحمة ووالالكين قيس والاليال وحاربا انان كهدلو سور ان دراد ادي لسو وداغي لنا كوميونيتي يوتيوب شانل كينا سور كاسي او ويل سوماليهد او دليارا او الهي سيگار او ابوري اما موقالكي سيارا كدو وانيه هاي دادكا كالي او رنتي موقالكي سلوغو لباتي ايان سور كيس ادي لسو وداغي arintaasi dad badan ayaa ka soo falceliyay sawirkaas waxa raacsan number ama qofkii caawin karo wiilkaasi kaalmeen karo way wac karaan way kaalmeen karaan wiilkaasi wuxuu u baahan yahay hooy ayuu u baahan yahay meel uu ku hoydo meel uu uga gabado dadkaasi dhibaateenaayo ama dadka dhagaxeenaayo maalin walba waxaan rabaa qisada yar inaan idin la wadaago qisadan waxay ku saabsan tahay wiil kale oo afrikaan ah oo asagana sidan oo kale muuqaalkiisa ama abuurka alle lagu dhibaateeyey qisada intaan u gudagalin waxaan muuqaal idin ka hayaa wiilkii aan sawirkiisa idin la soo wadaagay 10 maalmood ka hor muuqaalkan kooban aan wada daawanno kadib ayaan idin la wadaagi doonaa qiso la yaab leh oo ku dhacday wiil kale oo asagana lagu dhibaateeyey abuurka alle ama muuqiisa qaabku ilaahay u abuuray haddii ay da'daadu 15 sano ka yartaa waxaan ka codsanayaa inaadan muuqaalkan daawan sabab la xiriirta in aad qalqalayso markaad aragto aragtida wiilkan oo ay dadka deegaanka ugu yeeraan wiilkii bahalka ahaa waxay ka aaminsan inuu bahal yahay waa arruu waa ka caraab markuu jeedo waa qaraamay halkan aynu joogno waxaynu markaas kula kulannay wiil ay dadka deegaanka ugu yeeraan inuu yahay bahal jinsiga wiilka ayaa markaas isbedelay aragtida wiilka markaad aragto aad ayaad uga qaracmaysaa walaalkayga muslimka ahow haddii aadan qoyskan tabaalaysan ee markaas wiilka u jooga ay dadka deegaanka bahal ugu yeeraan aadan markaas waxba u awoodin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan si walaaltinimo ku jirto oo islaanimo ku jirto inaad muuqaalkan sheergarayso si ay markaas uu u gaaro walaalaheenna wax haysta xaaladda nolol-xumi oo ay deegaanka carfoodo ku wajahayaan qoyskan walaalaheenna wax haysta ay wax uga qabtaan maamo waxaan ahay wiilkaas miskiinka haysata walaalkay wixii walaalahay bahalka aamoodid oo waxa la wixii arka ay ka cararhaya baan haysaa wixii wax tarika walaalaha arka masawirkiisa arka waxaan rabaa inay iisheed galeyaan duweynaha igu faafiya daawada halkan aynu joogno waa deegaanka carfuuda ee dhanka bari ka xiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug daawada deegaankan waxaynu ku aragnay arrin markaasi mucjiso ah oo u baahan in dadka muslimiinta ah ay ku waana qaataan halkan waxaan ku aragnay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdi wiilkan dadka tuulada waxay u yaqaanaan markaasi inuu yahay bahal aragtidiisa markaad aragto aad ayaad uga argagaxaysaa waxaa deegaankan carfuuda aanu kula kulannay wiilkan oo aan markaasi hadli karin isla markaana wax maskax ah aan lahayn waxa uu kaliya u yaqaanaa in markaasi loo waco Xaawo Maxamed Yuusuf oo iyaduna lugaha curyaan ka ah oo wiilkan la dhalatay ayaa halkan ku hayso Xaawo oo aan wareystay waxay ii sheegtay in dadka deegaanka wiilkan ay bahal ugu yeeraan taasina ay keenayso in markaasi iyadu ay dareento markaasi naxdin maadaama ay aragto wiilkii iyada la dhashay oo ka yaraa oo markaasi bahal looga yeerayo waxay sidoo kale Xaawo xustay in caruurta marka ay wiilkan arkaan in ay ooyaan oo aan markaasi la aamusin karin joogo magaciisa waxa la yiraahdaa Cabdi Diriyo qabeyla la yiraahdaa noocaas aan ujeedinaa ku arkaysan weeye waa ku dhashay madax yaro wey madaxsaasoo dhashay wax abiisna waa dhintahooyisa waa shay waa walaalka aw ahaan jira anigana waa cuudiyaan cuudiyaan baa noqday saasaan ku hayna waxay ka aaminsan yihiin inuu bahal yahay waa caruuro waaba ka caraab marka ujeeda waa qaracmay si daayeel camal bahalka si fil camal lafisaani isaga lisku hayfisa ka arkaan waa ka cararayo waaba ka caraab waaba lagu bajay cabdi oo waaliyeed la cabdi aan kugu yeerayaabay hablo caruur ku seexdo waa la yaaban dadka waxna ma taraan waa la yaabaan qof kasta qofka arkaaba waa si bahalka la yaabo inta u fiisaadu ka tago ilaa qadartidii waxaa la du jirayn waa jirnaan kuma la adubaahan yahay waa baahanaa kuma leh haddii aa wax siiso waxbaa isiiso kuma leh hadduu saxaar qabato saxaar ay haysa kuma leh google uma dhigi karto gool kuma seexdo barta bustaas kaliya lagu duduubaayo iska seexda inta marka aan karsanna haddii intaa karsanna loo geeyo waa cunaya waa iska dhawaaqaya habeenkii
إني هبين تأني ما لين تأمين مكروه هبين ما لين سوى سكرم ذي حمانتي مسكوس على هذي قدي حاله مسكنا المهم يسكت مين ما لين تا نرسقوس كي وقوس كي نرسقوس ونرسق كبر وقوس وإلى أبو أنا لملي قال لملي لا لملي دبتنا اللي يمشي إساقد إلى نسيان كلنا قلنا أنا شن نفهم قلنا أستغنى أبعض هاد أسرة من دوا تبدا بيش تاغنوا أعلى وشدي والله صنع لي مقالك قال دت إلهي إلهي أو على حسان أو أطوى على حسان هالكاتشو وحيد نوع وذا نقصو كالمي أنا وحيان كل يا لغوان لا أنا لغوي بالإيجي أنت إذا كان لغوا كفي عنا لغوانا وحيد نقضين دبر كان لا دبر كان إبمدا نوكي يحصل لما تقول نوع ما هي صدق إتصال أي كورة يعرف من ما ي لا لما بركة وفر الله ليه نكو كنتني أفر ليه نسوي أبد ليه أبد ليه حال لبا وفري بارك لما بركة وليه نكو كنتني أفر ليه نسوي walaalayaal waxaan hadda koor idin la soo wadaagay ama dadka intooda badan social media ka arkeen wiil afrikaan ah oo ilaahay si gaar ah u abuurey muqaalkiisa u eeg muqaal daanyeer oo kaleeto wiilkaasi muqaal kaftan kaftan ahaan ayaa laga duubay marka ugu horeeyso social media ayuu galay muqaalkiisa meel walba ayaa la gaarsiiyay muddo yar gudaheed waxa daawaday dad kor u dhaafay 4 milyan 4 milyan waxa ku jiray dad wanaag jecel dad ka damqaday wiilkaasi muqaalkaasi ka damqaday ayaa ku jiray laakiin intooda badan waxay u daawadaan kaliya ama u sheer gareeyaan inay qosol qosol ka sameeyaan oo ay yiraahdaan waa wiil daanyeer u eeg waa wiil xayawaan u eeg arrimo noocaasi laakiin waxaa intaasi soo raacay dad wanaag jecel ama ka xumaaday wiilkaasi abuurkiisa alle oo lagu dhibaateeyey deegaanku ku dhashtay ama uu ku nool yahay waxaa looga yaqaanaa wiil u eeg bahal ama daanyeer ayaa loo yaqaanaa ciyaalka markay arkaan ama way ka cararaan ama way ciirsadaan wuxuu la ciyaaro muusan haysanin kaligiis ayuu duurkaasi wareegayay maadaama oo laga cararaayo ama murna la ciirsanayo murna laga cararaayo aakhirka wuxuu noqday bahal ayuu iska noqday asaga laftirkiis dadka wuu ka cararaayay kadib duurkaasi ayuu galaayay sida bahalla camal ayuu geedka caleemaha iyo waxaas iska cuni jiray hooyadiisa ayaa hooyo u ah saaxiibna u ah ciyaalka la ciyaari lahaana u ah maadaama dadkii kale oo dhan ka cararaayeen ama ay dhagaxaynaayeen oo ciirsanaayeen hooyadiis ayaa la rafaadaysay maalin walba way ciirsan jirtay way soo qaban jirtay sidaasi ay guri ku keeni jirtay kadib markuu weynaaday oo adkaystay hooyadiisa way awoodi waaysay inay kaligeed soo qabato ama ay guriga keento waxay dalbataa mar walba dadka dariska ila qabta ila raadiya waa la ciirsadaa sida xayawaan oo kaleeto ayaa xarig dheer lagu tuura xariga lagu qaabta sidaasi ayaa guri loo keeni jiray cunto caadiga ma cuno wuxuu cunaa mooska iyo geedaha iyo qudaarada iyo waxaasuu cunaa sida daanyeer oo kaleeto geeda kale iska jecel yahay wiilkaasi arrimihiisa waxay socdaanba muuqaal kale ayaa laga duubay caalamka ayuu qabsaday muuqaalkiisa muuqaalkiisa wuxuu noqday muuqaal la sugo oo sida riwaayad oo kaleeto maalin walba ama sida filimaan oo kaleeto mar walba la sugo in la soo geliyo kadib wiilkii isaga ahaa oo bahal ahaa caan ayuu noqday kadib suudka iyo adduun ayaa loogu labisay lamasiin ayaa lagu qaadaa security ayaa loo sameeyey sidaasi ayaa caalamka loo wareejinayay xumaan ayaa lagu soo caanbixiyey xumaantii waxay isku bedeshay wanaag wiilkaasi maanta waa wiil taajir ah ilmihaasi ciirsan jiray iyo waddanku uu ku nool yahay shaqsiga ugu caansan maanta marka marmar waxaa dhici karto xaasidnimadaada ama dhibaatada aad qof kale la rabtid inay wanaag u noqon karto qofkii kale hadalkan waxaan ka wadaa wiilkaasi soomaaliyeed oo dhibaato weyn lagu hayo oo la dhagaxaynaayo oo lagu tilmaamayo juudaan oo lagu tilmaamayo dad cuno waaye bahal waaye maanta dhibaato ayaad ku heysaa maalin maalmo ka mida laga yaaba
inuu dhibaatadaasi ka baxo oo ku noolaado noloshaada ka sarreyso ku noolaado ayaa dhici karto. Xaasidow, markaasi adiga intee gali doonta dhibaatada ha laga daayo dadka. Qof walba Ilaahay baa abuuray, cid doorata ma jirto in Ilaahay sidaasi u abuuro. Ani ma dooranin inuu Ilaahay sidan iga dhigo, wiilkaasi ma dooranin inuu Ilaahay saa ka dhigo. Dhammaan intay daawanayso, inta daawan doontaba, abuurka Ilaahayna abuuray annaga ma dooranin, asaga ayaa noo dooray. Ilaahay abuurkiisa ayaa loo gefin, waa qof sidaada oo kale. Marka walaalayaal, dadka dhibaatada ha laga daayo. Wiilkaasi haddii aad rabtin inaad caawisiin, insha Allahu tacaala nambarka shaashadda ayaan idiin soo saari doonaa. Toos ayaad la xiriiri kartiin, nambarkaasi ayaad ka waci kartiin. Haddii aad wax u qaban kartiin, waa nambarkaas nambar lagala xiriiri karo. Annaga waxa lacagana laguma soo diro, lacag ma qabanno. Walaalaha dhibaataysan oo duruufo kala duwan haysto, unbaan idiin soo gudbinaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysto, Ilaahay ha naga dhigo kuwa u damqado walaalahood. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal, muuqaalkaasi kooban oo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay si gaara u abuuray, muuqaalkiisana lagu dhibaateeyey. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Fadlan, haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cool.